بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا شيء ذا أم ولا كي سومالية وأنا كسلامي مالك استوت كجنا وشاي دنيا وحنا كل رجينا يا عارف ما تغب نبت قليو يحسلوني وحنا كعو سنا يا لبعض تنسكن أو وقت يا كمدة سيان كله وذا جو برنامج لقيا هو إنه حيس قليل ما تعرفوا دون تلولا حيسيا أمر رياضية وربحنا ذا من حوين كاسكال شيبس كأمر دقة وحبر شوي عالم كا سيدا كوا جابان تشاينا ماليزيا يو اس اي كندا أستراليا روسيا تركيا يو كي جرمالكا نوروي اي يوروب انتي ذا كلي ورمانده ماستر المكدوني سافي سياسه ودمدر بالك يا سيده توسكا اما سيده الشخصي او عدسان كاريسو اديكون قفنا كو دعوين سيده جرين كارد لوري ودنك امريكانكا اما دايفرسيتي فيزا ودنك امريكانكا جروب 5 ودنك كندا ان بروفينشال نومينيغا ودنك كندا اكسبريس انتريغا ودنك كندا اكسبريس انتريغا ودنك استراليا وحاس ان شيغا يودن وفيسيال اما بروجرامز ودمداس لو تنو متى هاي arday jaamacadeed oo raadinaya tala wax barasho sida qorista buugga jaamacadda iyo diyaarinta casharada iyo assignment-ka hadaba hadii jawaabtaadu haa tahay waxaad u baahan tahay inaad nagu la soo biirto channel-keena ASM Ragi oo aan ku falanqeyno arrimahaas iyo kuwa kale oo badan oo ku sii qarinayna insha Allah hadii Ilaahay idmo fadlan ha moogaana channel-keena subscribe gareedo sidoo kale bell-ka furato insha Allah hadii Ilaahay idmo si aad ula socoto video-wiskaas iyo waxyaabahaas barnaamijyadaas aan soo bandhignay insha Allah hadii Ilaahay idmo annagu diyaar waxaan u nahay mar walba inaan kula soo wadaagno barnaamijyada noocaas ka ha qabtirno warbixinada aad u baahan tahay aad iyo aad u mahadsan tahay isku soo noqod wanaagsan asxaabi soo dhawaada insha Allah hadii Ilaahay idmo waxaan idin jeenaa dhamaantiin inaad caafimaad qabtaan anigana waan idin caafimaad qaba Ilaahay subxaana wa ta'ala in caafimaad qabkaas noogu sii wado insha Allah hadii Ilaahay idmo khayr iyo barakana noogu siiyo asxaabay waxaa jira dhowr barnaamij runtii oo asxaabtayga soo gudbinayaan horta labadii maalin ama saddexdii maalin la soo dhaafay runtii YouTube-ka iyo social media-sa soo bandhigay laakiin asxaabta qaar ayaa wixii aad ii soo gudbinayaan barnaamijyada qaar inaan ka soo hadlo asxaabta intooda badan wixii ka soo hadlayeen green card loo rigay maadaama xilligiisii loo sii dhawaanayo natiijadii ama result-kii la helay ay dad badan waxay lahaayeen goormeen natiijada la helaa goormeen la apply gareystaa dadkii 2020 gii apply gareystay November iyo October xilli ahaataba xilligaad adigu apply gareysatay waa 4 usbuuc inbuu soconayay goormeen natiijadii helayaan sidee lagu ogaanayaa su'aalo noocaas ayaa la soo weydiinayaa sidoo kale asxaabtu waxay iga soo wareysanayaan oo runtii aad ii soo weydiinayaan barnaamijyo ay Canada leedahay oo Canada lagu tago sidoo kale waxaa ka mid ah group 5 oo kale group 5 kasoo hadal dad badan ayaa yiri marka insha Allah hadii Ilaahay mo kala qaadayaa green card loo rigay in detail caawayaan u hadleynaa waxaan idin siinayaa warbixin la xiriira xilliga la apply gareysan karo waa dad badan oo waxaa jira nagu cusub videos aad u fara badan aan ugu hadalnayaa jira haddaad ku dhufato videos haddaad channel-keena haddaad magaca ku dhufato ASM Raya ku dhufato videos ku sii dhufato meesha hoose ee research-ka ku qoran tahay green card haddaad ku qorato videos bad ah ayaad ka arkaysaa marka waad ka heli kartaa sidoo kale group 5 ka group 5 ayaad qori kartaa videos bad ayaad ka heli kartaa oo macnaha maxaa la midba mid kale kasii detailsan yahay laakiin insha Allah hadii aad maadaama aad jeclaysteen inaan hadda video intan soo sameeyo aan soo dhigo insha Allah hadii aad mo waan sameyn doonaa caawa waxaan ka hadli doonaa marka green card loo riga green card loo riga horta waxaad ogaataa asagana hal mar ayaa sanadkiiba la apply gareystaa dadka qaar ay xilliyihiin no apply garey no samee xilli ma la apply gareystaa hadda ma apply garey karaa goormana marka sanadkiiba waxaad ogaataa sanadkii oo dhan hal mar ayaa la apply gareystaa waxaa jira barnaamij immigration reforms ay dowladda Mareykanku hadda sameynayso oo ah dib u habeyn dhanka immigration-ka runtii haddii hadda la ansixiyo waxyaabo badan oo la fududeynayo ayaa jira tusaale kale waxaa la badi karaa xitaa oo la badi rabaa dadka Mareykanka kusoo galaa green card loo riga sharciyada oo la fududeeyo waxyaabo badan oo isbedelaya imaan karo insha Allah hadii aan laakiin reformka waa la sameeyey waana la hayaa laakiin weli lama marin sharci lagama dhigin waa draft weli waxaan ma qabyo qoraal ma qasho weli dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya kulliiba qof Soomaaliyeed ku reerin ma jire dastuurka qabyo qoraalka camal waa la hayaa un laakiin insha Allah hadii aan waqtigiisu imaanayo waana la ansixin doonaa hadii la idmo waayo qorooyinka iskala ayaga ayaa hadda heesta Mareykanka ayaga heesta Mareykanku wuxuu shaqeeyaa laba gole ama wuxuu leeyahay laba baarlamaan ayuu leeyahay mid ay dhahaan House of Representatives iyo Senate-ka House of Congress-ka inaad taqaan laga yaaba laakiin Congress-ka waxaa la isku yiraahdaa iyagoo dhan ayaa la isku yiraahdaa laakiin House of Representatives ayaa dhahaan waa baarlamaanka caadiga iyo Senate-ka marka labadaas gole labada xisbi ee waddanka Mareykanka jirtay ugu waaweyn ee Republican-ka iyo Democrats-ka labadaas gole ciddii u badan dadka waa la soo doortaa degmooyina laga soo doortaa
منبرسك أو قبضاً أيام معناه محل وحي روان مال مريا مرك هادو حاوب بدن ديمقراطسك برامش كان بروبوسل كيسة يسوجين تيسي قرال كيسة نايجا أسكلا مال مرنتي سنة هدي لبض الكلاء يلي سجى وأيوب وبدينهين مرك إن شاء الله هدي لام حي وقتها إنه مال مريتونه تذكر صراحة الله قاضي يلي جرين كارلوري كوي ماذا سأيرته سنة لقدي أوكي إن وقتك أو نجوع عريري أو جدان وقالوا حلق الأبلاك ريستو حلو البسنة والبوحة الأبلاك ريستا هرت أفر أسبوع يوسع ده سنة كهال مرة الأبلاك ريستا جرين كارلوري إن وحان الأبلاك ريستا بيش التمنات يبيش معناه محلها يكوبي التمنات أفر أسبوع كمده إن بردن كعسك بالأوضاع مركز خر وحال وحال سوشا عيا أذو بيش سيارات دمات كده مرة سيارة سوشا عيا اللي رادا جرين كارلوري حلقة سيارة أبلاك ريستا كرا لكن وحي كجر تاي وادوك تاي وادسي وادوك تاي بيش كوبي التمنات يبيش التمنات أفر أسبوع وكمده وان مركو أنا ساسول صحتا أفر أسبوع كمده بيش كوبي التمنات يبيش التمنات مركو بيش كوبي التمنات يبيش التمنات أفر أسبوع كمذا أما وح باللعب كرا بيش تبنات تبيا قديدا أما وح لما كرا إن معنا محل بيش بيش كوي تبنات دمات كذا ملاس ولا ما كرا ما دو اللعب هذا أسبوع أفر أسبوع كمذا وإن لو ذا قدونا حل قال باللعب يعني كوريين أوكي مركب مركز على كريس إيفري ماي يا هذا الله سمستا ماي كستا يا هذا وحال في ريا النتيجة ذا النتيجة ذا مركب كوسا بحذا ماي معنو حد كوسا بحيسا هدي عن عن هيلين هذا هيشوح waxaa noqonaysaa selected waa lagu doortay ma aadan guuleysan wali guushu waxa waa guul kormeed gaartaa markaad wixii aad rabtay ka guun gaarto aad meesha aad ku tagto Soomaa marka guul wali ma aadan gaarin laakiin selected ayaa noqotay waa lagu doortay short list iga soo shaqo markaad apply gareeyo short list kuma soo baxay short list iyo kala soo baxaysa short list dad ku soo baxay waxa lagu kala reebaa form ayaa la buuxiyaa een macnaheedu waxa la horta intaan formkaas ugu gudbin horta maxaa u shuruuda barnaamijkan shuruud ma leeyahay ma lacag la iska raba maya barnaamijkan lacag la iska marabo shuruuda kaliya ee laga rabo waxa waa laba mid kood ma haya labadaba misla socdaan laba mid kood dad buuxsa waa caadi mid kood waxa waa high school certificate inaad haysato oo high school ka dhameysay dugsigii sare inaad dhameysay talabaad oo kaas booskiisa ku gali karta hadii aadan high school ka haysan waxa waa laba sano khibrad shaqo ayaan aad haysato labadaas waa shuruudda kaliya markaad apply gareeyso waa inaad labadaas haysataa markaad apply gareeyso oo mail la gaaro hadii uu ku soo baxo selected ayaa tahay waa lagu doortay macno waa lagu doortay wali ma aadan guuleysan ilaa maraynka ma aad imaanay markii lagu doorto kadib waxaad sameynaysaa waxaad buuxinaysaa form la yiraahdo DS-260 waxaas oo insha Allah hadii aad hadda hore u sameynin aniga ayaa insha Allah hadii aan kula sameeyo doono don't worry hadii ilaahay nafta igu daayo aan inta joogo oo macnaa maxaa lahay uusan go'aan kalena uusan imaanin haddii xitaa anigu aan meesha ka baxo macnaa maxaa lahay aan ama youtube-ka wax soo dhig waayo ama si kale qadarta ilaahay isaga timaado wax unay dhacaan oo youtube-kiga wada dad badan oo haddaad youtube-ka geliso DS-260 dad badan oo kuu buuxi kara ayaa jiro dad badan ood ka bari karta sida loo buuxiyo ayaa jiro marka don't worry information buuxa waad ka heli karaysaa okay marka waxaan dhahnay marka hore waad apply gareysay bisha tobnaad iyo bisha koobi tobnaad oo furusbuuca ka mid a natiijadii waxaad heshay may shanteeda ayaa badanka la helaa adigu may within may waa laidiin sheegaa insha allah dilan don't worry isagana waad ogaan doontaa isla websiteki aad ka apply gareysay sidaad u helaysaa waaya natiijada marka ma email aa lagu soo dirayaa sidaad u helaysaa ama telefon aa lagaa soo macaaya maya marka hore apply gareynaysa form ayaad buuxin waxaad website ayaad gelaysaa hadda maadaama aan la gaarin oo aan waqtigiisii la joogin hadda inaan foomkii kale wixii samcinama sameynaysa laakiin proceski inaan kuu sharxaa muhiima marka websiteka ayaad gelaysaa websiteka ayaad information yar oo aada iskaga lacabsa qayra oo qof walba buuxi kara ku buuxinaysaa kadib send ayaa leedahay wuxuu ku siinayaa confirmation code ayuu ku siinayaa confirmation code ama numbers ayuu ku siinayaa nambaradaas ayaad xafidanaysaa ama waa print karaysanaya ama meelaa ku qoranaysaa kadib markaad meel ku qorato meelaad iska dhiganaysaa may marka la gaaro marka websiteki isla websiteki aad ka apply gareysato ayaad ku noqonaysaa nambaradii aad meel gelinaysaa nambaradii markaad meel geliso wuxuu ku leeyahay waa lagu doortay ama laguma dooran waa lagu doortay hadduu ku yiraahdo wuxuu kusii siinayaa linki kale linkigaas ayaad sii aadaysaa kadibna waxaad buuxinaysaa form la yiraahdo DS-260gaas waxaa ku jira marka waxaad ku buuxinaysaa waxbarashadaadii waalidkaaga haddaad caruur leedahay haddii macnaha maxaa lahay warbixinno badan ayaa lagaasoo laga aruurinaya meelihii aad joogtay ilaa 16 sano inta 16 sano markaad ahayd ilaa hadda waxaasoona ayaad buuxinaysaa kadib waad diraysaa safaaraddu kadib way kula soo hadlaysaa email ayay kuu soo diraysaa ama websiteka ayaad ku noqonaysaa kadibna waxaa lagu leeyahay
and a supporting document sadirta supporting document sadir waxa loo jeedaa ama supporting document waxa loo jeedaa waxa jira talo kala jaamacad shahaado jaamacadada haysta shahaadada jaamacadada aad u iskaan gareynaysaa aad u direysaa talo kala waxa tiri inta soo khibrad shaqaayaan haysta meesha aad ka shaqeynaysaa aad ka soo iskaan gareynaysaa kadib noo direysaa passportkaaga aad iskaan gareynaysaa safaarada aad u direysaa kadib waxay kuu qabanayaan date ay kuu qabanayaan macnaha maxallahay interview ama waraysi kaa qaadayaan waraysigii iyo safaaraddii aad u aad qabsatay safaaradda aadaad doonaysa marka DS260-ga buuxinayso safaaradda meel la buuxiyo oo la doorto ayuu leeya waad buuxinaysaa safaaraddii aad dooratay ayaad tegaysaa interview ayaa lagaa qaadayaa kadibna insha allahu haddii ilaahdmo NVC ayaa lagu siinayaa ama waa lagu reject garaynayaa haddii qaladaad uu ka buuxo insha allah waxa proceska guud ayaan idin sharxaya caawa laakiin in detail insha allah hadii ilaahdmo waxaan isku day doonaa inaan mid mid u sharaxno tusaale kale marka la apply gareysana sidee loo apply gareystaa marka lais fiirinaa sidee loo waxaas oo dhan website way ku jiraan youtube channelkeena haddana insha allah hadii ilaahdmo maadaama dadku soo badanayaan mar walba sanad walbana wax isbedeli karaan sanadka haddoo kale tusaale kale sanadada hadda wax isbedelayo kale qofku waa inuu passport haystaa marka hore u apply gareysanayo marka haddaad rabto sanadka sanadkan inaad apply gareysato bisha 11aad bisha 2aad bisha 11aad bisha 10aad 4 asbuuca kamid inaad apply gareysato ama codsato haddaad rabto waa inaad passport sii haysataa tusaale kale okay waa passport number ayaa hadda meeshii ay kusoo geliyaan wal passport lismu weydii jiraan markaan apply gareysanayo ku guuleysanayo kale tusaale passport meel ma gelin asxaabtida qaaliga ah inaas ayaan rabay inaan caawin la wadaago processka guud dadka qaar processka guud raba su-aasha la soo weydiinaya waxaa ugu badneed goormee natiijadii la helayaa may ayaa la helayaa goormee la apply gareystaa november iyo october afar usbuuc oo kamida labadaas bilood afar usbuuc oo kamid isku jirkooda tusaale kale wuxuu bilaaban karaa october ama bisha 10aad dabayaaqadeeda wuxuuna dhamaan karaa dabayaaqada november ayuu dhamaan karaa dateka uu bilaabanayo iyo ku bilaabanayo ku dhammaanayo intaba waa lagu siin doonaa insha allah hadii laadmo natiijada waxaa la ogaadaa may waa kaasaa insha allah hadii laadmo in detail barnaamij kasta video ayaan ka samayn doonaa insha allah hadii laadmo group 5kana video ayaan kasoo samayn doonaa habeen dambe insha allahu hadii laadmo ayaan rajaynayaa khayr badan ayaan asxaabi idiin dhaafay barnaamijka markaas aan u arko inay dhallinyaradu ay xiiseynayaan ama dadku ay xiiseynayaan dhallinyaro kale inagu maxadna dad badan oo haween inagu xiriyana laga yaabaahe waan soo samayn doonaa insha allah hadii laadmo waan isku day doonaa inaan idin caawino khayr badan ayaan idin dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.